goortu waa 4 sano ka hor, goobtuna waa goobtuna kale. Waxaan ogaaday in induhu doogsadaan, sankuna saxan saxada uriyo, kaliya marka qalbigu turxaan la yahay. Waxaan baa xadda biyaha horteyda fadhiya ku eegayay xilliga qalbi quus ah, indha daalan, dibna qallaylkooda iyagu isdhibsanaya, iyo madax culus oo murugo la leecleecaya. Nicawda ka dhacaysay meesha aan taagnaa waxa ay dhibaato weyn ku haysay dhabanadeeda, oo sidii ilmo kulul ugu dhibcaysay murxay oo hafeefanayay. Waxaan aad ugu daygagay halka cirka iyo biyuhu isaga dhow yihiin. Eegmadayda aan fogaynayay waxa ay ka dhignayd inaan u ogolaado ruuxdaydu inay neefsato si urugadu uga yar khafiifto. Waxaa markiiba qorshahaygiis lowsiinta ahaa soo dhex galay ilmo aad u dhumuc weyn oo aanan filanaynin. Ilmadaas oo xoog ku soo jiidhay xiribahayga, sidii ay baxsad tahay ayay xawaare aad u sarreeya ugu dareertay wejigayga. Amar degdeg ah oo maskaxda ka yimi ayay gacantayda midi ku ajiibtay ilbidhaqsiyo, iyada oo wejigayga qallajisay si aan cidina u dheehan qoyaanka ilmadan baxsadka ah. Garan maayo goor ay ilkahaygu dibinteeda hoose u xoog sheegtay, iyaga oo ka cadhaysan awooddarrida baalashaydu ay ku cashan waayeen ilmada. Qoraxdii ayaa jilbaha goosatay, iftiinkii maalintuna uu soo ururay. Anigu waan soo luuday iyadoo aad moodo culayska adduunkan in madaxayga laga dhookeeyey. Waxaan tallaabada soo tartiibiyaba gurigii ayaa soo gaadhay. Jawigu wuu cakiran yahay. Waxaan fadhiistay meel u dhow meesha aabahay jiifay. Waxaan aad ugu daygagay indhihiisa oo gudka soo jeestay. Gacantayda iyo tiisa ayaa faraha isdhaafsaday, isu ekaa farahayagu, cidiyahayagu, liidliidka baabacadayadu. Ducada oo aan in badan carabkayga ku hayn jiray baryahan dambe carabku wuu daayay. Indhahaygu waxay ahaayeen kuwa aad u eega indhihiisa. Araggayga ayaan ku raatin jiray indhihiisa. Waxaan yaqiinsaday inuu sii socdo. Daqiiqadan aan eegayo daqiiqada xigtana ana saadaalin karin inuu ila sii joogayo iyo in kale. Waxaan isweydiiyey, maxay ayaad waqtigan carraabaya xasuuska gunudaa? Kulankani ma sii waarayee? Maxay ayaad xasuusihiisa ku joogtaysaa? Jawaabtu waxay noqotay inaan qalinka iyo warqadda isdul saaro. Haddana maxay ayaad qortaa? Dareenka qalbiga midaan khadka qalinka ka dhibcayn baa jiree, sidee ayaad u gudbisaa ayaa caqabad weynigu noqotay. Hirdanka dareemaha, iscidhiirsiga rajada iyo quusta, saadaasha oo soo ururtay iyo filashada oo aan wanaagsanayn ayuu ka dhashay qoraalka buuggan aabaha haldoorka ah. Buuggan baa wax badan buu igu soo kordhiyay. Dadku badanaa markay buug qorayaan waxay ka bilaabaan meelo soke, sida naftooda iyo meeshay ku nool yihiin iyo hadda waxay arkaan iyo waxay jeclaystaan iyo caashaqa iyo. Laakiin buuggani, markaan arkay buuggan aabaha haldoorka ahi, xamdi waxay abaartay meelo durqsan, meelo aada culus. Buuggani wuxuu ku saabsan yahay haldoorka aabaha. Wuxuu ku saabsan yahay habka ugu sita ee aad odhan kartid qoys kasta oo Soomaaliyeed sida ugu habboon ee u noolaado weeye, ayuu wax badan uga tilmaamaya. Waa waxaan u yidhi meel culus bay ka abaartay. Si arrintaasi ay meelmar u noqoto, waxyaalaha aniga dareenkayga taabtay waxaa ka mid ahaa tolob xamdi, maxay adeegsanaysaa, dhinacee bay kaga imaanaysaa, aabaha ma keligiisay ka hadlaysaa, aabahay ka hadlaysaa kumuu yahay. Intii oo dhan way ka durugtay oo waxay ka hadlaysay oo buugga ugu tegay qoyska dhammaantiis iyo sidii uu qoyskaasi uu ugu noolaan lahaa habka ugu sita. Habkaasna yaa inoo diray
يا إنا فرايا حقي اللي جهليا هل كاوي هل كمجرتي أنا أنو كسي بيني ما كان قرصني أنتي هروح أنا سلها ميلو بعد كذا هذي دمتا ما كيت نبان هروسي قالي وحيسي بحي إن أنا حمدي كهذلين أبيه ضايش علي وقري ضاي الله ونحرسته كليا أي كهذلي سيف أبقى استعصى صومالي أما ويل كستا أو بريتو أبان قنيا أما كبر كستا أو بريتو هيا ما قنيسا إيو سدي لو ودا نولان لا أو قيس نبض ين حريس إيو سما إيو ونا كنالي وشيري لها